jamciyadda Somaliland National Award ayaa hotelka Mansoor ku qabatay madal ay ku qiimeeyeen dadka ay u garteen inay yihiin haldoorka ugu waxqabadka wanaagsanaa Somaliland sanadkii 2018 kuwaas oo isugu jiray masuuliyiin xukuumadda xisbiyada siyaasadda warbaahin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Dr. Adna Aadan Ismaaciil oo jamciyaddu aqoonsatay inay tahay halbeegga Somaliland ee cabirka lagaga qaato ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dadka dadaalka badan ee bulshada ku hoos jira anoo hadaan tayda ka hadlo anoo u maleyn maayo inaan intii Soomaaliland u baahnaayd in loo qabto inaan rubuceed iyo inuu u dhawtoona aanu qabtay qarankaygu wuxuu mudan yahay in intaa in ka badan loo qabto wuxuu qarankeenu mudan yahay inaynu badbaadino wuxuu qarankeenu mudan yahay inaynu u hurno hiil iyo hooba af iyo adin wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Axmed Cali Ubaxle oo ay kooxdan sheegay inuu qayb weyn ka qaatay dib u dhiska wadada Eregabo kaasi oo ugu deeqay laba baabuur oo kuwa waaweyn ah oo midibooye tahay dakhliga wadadaasi ku baxayna lagu sheegay $460,000 Mareykanka ah ayaa tilmaamay dareenkiisa waa markii ugu horeysaan maqlo ama arko waxa qoonay Soomaaliya lahayn kulli waxay la tahay qiimeynta ummadda iyo dalka sida wax loogu qabanayo ayaa kaliftay inay dadaalkan iyo sameeyaan ijtihaadkan waxa looga baahan yahay ummadda reer Soomaaliland inay dalkooda wixii la qaban karaan la qabtaan runtii dowlad kaliya waxa ma qaban karto saxaafadda dhalinyarada dadka waxgaradka iyo cid kasta oo haddii buu idinkeeda leeyahay aqli ku jiro waxaan u baahanahay inaynu dalka wax la qabo dadka wax la qabano dalkeena waxaanu tari karnaa tarno xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidi ayaa loo aqoonsaday xildhibaanka ugu wanaagsan goolayaasha deegaanka Soomaaliland waxaanu sheegay inay jiraan dad isaga ka mudan balse waxa uu xuseen loo baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo dadka dadaalka sameeyay maanta waxaan ku sugnay hotel Mansuur oo ay ka dhacday xaflad lagu soo xulay haldoorka dalka ugu waxqabadka badan oo qaybaha bulshada nooc walba leh runtii nasiib baan u helay ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan ka mid noqdo haldoorkii halkaa loo soo xulay waxqabadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada isxilqaantay ee Soomaaliland National Awards iyagu waqti badan ku bixiyey juhdi badan ku bixiyey inay soo xulaan dadkii ay u arkayeen ama ay wariye khaalid axmed maxamed bakayle oo ka mid ah warbaahinta somaliland gaar ahaana gobolka togdheer ayaa lagu maamuusay inuu ahaa saxafigii ugu wanaagsanaa somaliland ee sanadkii tegay isagoo oo lagu cumaamaday in mihnadiisa uga faa'iideeyey gobolkiisa iyo magaalada burco oo uu qayb weyn ka ahaa mashruuca iftiiminta magaalada burco mahadoo dhimme waxay u sugnaatay ilaahay subxaana wa tacaala oo sababay iguna harsaaqay noolaanshaha nafeed qofnimo iyo sidoo kaleeto inaan ka dhashay oo aan ku dhex noolahay bulsho qiimo badan oo garan karta qiimeynta qofka mudan ee bulshadooda ah waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha qaran ee sanadkii dhammaaday 2018 loo xushay in la gudoonsiiyo abaalmarin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ay kooxdan u cumaamaday wasiirka ugu dadaalka badnaa xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay jiraan dad ka mudan isla markaasina waxa uu soo jeediyey in fiiro gaar ah lagu eego dadka aan ka maraduhu qaban ma qabo waxa dadka kale kala duwanahay inay jirto laakiin waqtigii Soomaaliland 2020 sanadood ee ay soo jirtay waan la soo jaanqaaday rag badan oo iga mudan baa jira iyo dad badan iyo gabdho badan iyo hooyooyin badan oo waqtiyo badan iyo duruufo badan iyo ku soo shaqeeyey qarankan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID injineer Faisal Cali Xuseen Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo wariye Maxamed Cali Waji ayay kooxdan u aqoonsan inay yihiin waxay ugu yeeleen halbeegga Soomaaliland iyagoo cabirka ka qaadanayay ay ugu magac dareen guuleystayaasha haldoorka iyo halbeegga waxaa madashaasi shahaadooyin lagu maamuusay in ka badan 45 qof oo jamciyadda Somaliland National Award u doortay inay yihiin dadkii ugu waxqabadka badnaa sanadkii tegay 2018 danjire baashe cawil xaaji cumar ayaa loo aqoonsaday safiirka ugu wanaagsan sanadkii tegay kaasi oo ay ku abaalmariyeen howlihii uu ka soo qabtay wadamada imaaraadka carabta iyo kiiniya oo uu somaliland wakiil uga ahaa siciid faarax agjar horyaal tv hargeysa